dawladda reer galbeedka ayaa cunay qabatayna dhowr ah waxay ku soo rogeen dalka ruushka waa wajiga koobaad ee talaabooyin ay hore u ballan qaadeen Mareykanka iyo xulafadiisu haddii Ruushku wax tallaabo ah u qaado dhanka waddanka Ukraine dawladaha Mareykanka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa imika cuna qabatayna dhinacyo kala duwan taabanaysa ku soo rogay Ruushka waxayna beegsadeen hannaanka dhaqaalaha shakhsiyaadka hantida badan ee dalkaas iyo nidaamka maalgelinta ee reer galbeedka ee gudaha Ruushka Ingiriisku wuxuu hakiyay xiriirka dhanka baananka ee Ruushka dalka Jarmalku wuxuu xanibaado ku soo rogay ganacsatada waaweyn ee Ruushka ee dalkaas ka shaqaysata iyo nidaamka gaasta lagaga soo qaado dalka Ruushka halka Mareykankuna uu beegsaday hannaanka maaliyadda iyo isu socodka lacagaha waddamada Japan, Canada iyo Australia ayaa iyaguna soo raacay waxayna qayb ka yihiin cunaqabata inkasta oo Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan ay soo rogaan ganacsatada Ruushka ayaa si weyn uga qeyriyay cunaqabataintan iyagoo dawladda u soo jeediyay inay la xaajooto waddamada reer galbeedka haddii kale dhaqaalaha Ruushka iyo kan dadka hodanka ahiba uu dhulka geli doono saamiyada shirkadaha qaar ayaa dhulka galay hoos u dhac weynna uu ku yimid shidaalka ayaa qaaliyoobay iyadoo maalgashiga Ruushku uu hoos u dhacayo kadib warka cunaqabataynta Ruushku wuxuu iska fogeeyey inuu wax weerar ah la damacsan yahay dalka Ukraine isagoo ciidamadiisa galay Ukrain ku sifeeyey kuwa nabad ilaalin u tegaya gobollada ku dhawaaqay gooni isu taaga ee uu aqoonsaday waddamada Suuriya, Venezuela iyo Nicaragua ayaa iyaguna aqoonsaday labada gobol ee Ruushku uu dalalka u aqoonsaday ee gudaha waddanka Ukrain gaar ahaan xadka ay la wadaagto Ruushka waxaa la hakiyay kulamo ay maanta yeelan lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Mareykanka Sergey Lavrov iyo Antony Blinken iyadoo sidoo kale madaxweyne Joe Biden uu diiday inuu la kulmo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inta ay xiisadani jirto haddii aanu Ruushku ka laabanin tallaabooyinka uu qaaday xiisadda Ukraine ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinka xiga ee dhinacyadu ay qaadi doonaan Khadr Haybe Saab TV Qoonmaal Islaam e-Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e-Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber